wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland oo ay wehelinayaan saraakiil sarsare oo ka socda isla wasaaraddaasi oo maalmahan ugu dambeeyay safar shaqo oo kormeer ah ku maraya kastamada galbeedka Soomaaliland sida loo yaqaan Boorama, Dila iyo Wajale ayaa kormeer ku soo maray kastanka magaalada Kalabayd agaasimaha kastamada oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeeddada safarkoodani kormeerka iyagaani wuxuu ahaa oo dareenaa muddo dheer ku jiro 7 cisha oo ka soo bilownay kastamka Shacaddo, Seyla, Lawyacaddo, Boorama, Dila, Wajale intaa baan ku soo maray haddana aan ku joogno Kalabayd oo ahaa kormeer aan ku maraynay galbeedka Soomaaliland dhinacyada cashuuraha beriga kastamiska iyo immigrationka ujeedadiisuna ay dakhli kordhinta iyo dabagalka la dagaalanka kontrabaanka iyo waxyaabaha caqabada ahee ka jira goobaha cashuuraha lagu qaado ee cashuuraha beriga kastamka iyo immigrationka si looga sii gaashaanto ama looga sanadka soo socda wixii caqabadaha jiray sanadkan waa in aragnimo looga qaato loogana sii gaashaanto iyo ah horta ujeeddada kormeerka iyagani sidaa awgeed dulkii aanu soo maray oo dhan waxaan kala soo kulmay guulo la taaban karo oo meel mara wixii tala iyo tusaaleyn aanu soo siinay annagoo kormeerka iyaguna intaan ku ekeen oo sii wadi doono oon kugu soo gudan jirro hadda waxaanu ku joognaa Kalabayd waxaana rajaynayaa guul waxaan hadan ku soo dhaweynayaa kastamka Kalabayd mas-uuliyiinta heer qaran ee uu hoggaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo ay ka mid yihiin xubnihii waddankan u soo halgamay xagga xisaabaadka marka halgal sheegay xisaabaadka iyo maamuliyadda ka hadlaya oo ka mid yahay Daahir Salaan file agaasimaha waaxda kastamada dhammaantood waxaan ku soo dhaweynayaa kastamka Kalabayd oo aan leeyahay wixii hawlaha aad ugu socotaan kulay safarkiin waxaan warbixinta ku hayna waa kormeer shaqo oo ku saabsan dakhli ururinta xereynta iyo la dagaalanka kontrabaanka yaan jeclahay waxaan idinka leeyahay ku soo dhawaada aad iyo aad baan ugu eegnay hawluhu sidee u socdaan tii waan ina raali gelisay kormeer ahaan annaka iyo wasiirkana hoggaaminaya iyo agaasimayaashadeena ba wayna raali gelisay wixii caqabada ee haysta iyo wixii kalenaba wax wasaaraddu soo xalili doonta insha allah hawshaydu saasay u socota uu sheegay idiris agaasimaha kastamada cabdirisaaq axmed hayaan ilka case star tv gobolka cagaaran ee gebi